دوسيقى هو سدعه دقمدا كرن ايا مناسبه سوغوتن او قبتاي ارديدي او هوريسه اي كا قلنجبيسه دوسيغاسي waxaana munaasabada soo gootinka lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee karnee tuulada karin waxaana munaasabadaasi goobjoogka ah gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag isu duwayaal xildhibaano iyo gudoomiyaha shirkadda Golis iyo matasharafaad u tira badan waxaan oo horeen ba halkaasi ka hadlay maayirka tuulada karin ana maamulaha dugsiga karin isu duwayaal halkan ka sheegayna ardaydii ugu horeysay ee dugsigan karin ka soo baxday ayaa maanta ay xafladoodii qabalayna een oo u wareegi doona sigintiriyada magaalada Ergaabo iyadoo aanan anagu lahayn sigintir laakiin aanu filayno mustaqbalka maadaama aanu nahay 10 dugsi oo intii aad joogtay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag halka laga dhisay oo ay halkan ka bilowda ilaa iyo mayd maanta ka kooba in halka ka qalin jabiyeen arday ee tiradoodu dhan tahay 7 arday 7 ardayna gireedkoodu uu galay gireedada ugu fiicnaa ee gobolka in la dhameystiro sida sigintiriyo sida ee fasallo iyo galaasiyo aanu ku sii wadno waxbarashada dadka deegaankana waxaan ka rajaynaynaa maadaama oo ay muradalkii ardaydi ugu horeeyseen waxaan iyaguna halkaasii hadalka isaga dambeeyay isu duwayaal xildhibaano iyo masuuliyiin kale ciidda ooyo gobolka Sanaag inay yelan noo baadi doona waxay naga tari karaan arintaas sagantiriga ay ka qaban karaan iyadoo baahida aanu aad iyo aad ugu baahanahay oo aanay dhibaatooyin soo sheegay jirto ardaydaasu ayo ay kala laalmayaan hooyadood yana waxaan ku codsanaynaa inay noo tixgeliyaan waxay nagu soo tari karaan iskaashi ahaan bal dawladda iyo qurbo joogtayada iyo deegaan ahaanba aanu iska gaashanno hawshaas ayaan ka rajaynayaa inta ka bacdi waxaan joognaa madal aad u qurux badan ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisina way nagu daboolantaa roobkii baaba ina dedejinaya waxaan intaa uga gudbaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ani Saale Xaaji Xasan waxaanu halkan wada joognay oo maanta maalintii isu kaayay xigtaan halkan wada joognay waxay maalintii iskuulka la furay ardadatan oo geed hoosti ku soo dhiganaysay ama guryahaba ku soo dhiganaysay waxay nasiib u heleen inay hooy ay dhaxanta iyo qabowga iyo roobka daalood ay ka galaan ay helaan in furitaankii iskuulkan aanu anii soo joognay maanta oo gireedkii ugu horeeyay uu ka baxay ay inuu halkan ka xaadirin doono ardadii eedka ka baxaysay waxa weeye waa nimco ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey gudoomiyaha waxaan kaloo gudoomiyaha aad ugu mahadnaqayaa jiidan waqooyiga maaha jiid qabiil leeyahay jiidan waqooyiga dadka dega iyo meelaha laga dego intaba aad iyo aad iyo aad buu uga shaqeeyaa gudoomiyuhu aad buu uga shaqeeyaa ardaydii ugu horreysay ee eer ka baxda maanta dugsiga Karin oo aynu ogeyn aasaaskiisii iyo xilligii uu soo unkamay ee soo bilowdeen ardaydaas maanta ilaahay hadduu nagu soo simay waa farxad weeye gudoomiyaha hadduu ku soo simayna maasha allah weeye waa yana waa nimaka leh waxa kaloo halkan laga sheegay in ay ardayda eerka ka baxday aanay halkan ku sii wadan karin iskuulkooda ay qabanayaan meelo kale haddii ilaahay u fududeeyo arrintaasi waa runtii waa arrin u baahan xusid waa arrin u baahan in hadda laga hawlgalo arrintaasi waa arrin muhiima waxaa kaloo farxad ah ardayda halkan ka baxday maanta in markaskooda halkan ka muuqdaan ay yihiin runtii arday ka wanaagsanaa oo ka waxbarasho wanaagsanaa kuwa guryaha Ergaabo iyo meelaha la yiraahdo waxbarashada ku wanaagsan yihiin arday ee ka baxay maanta halkan eerka ka baxay waxaan u diyaarin doonaa insha Allah 7 mobile baan anagu u diyaarinaynaa shirkadda Golis ama ay ka tagayaan halkii ay iskuulka ku dhiganayeen oo ay ka tagayaan ardaydoodii iyo waalidintooda ay ka yar fogaanayaan waxa muhiim inay la soo xidhaan sidaa darteed waxaan u diyaarinaynaa 7 mobile iyo kaararkooda gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag anis Saale Xaaji Xasan oo ardaydii dhameysatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ugu hambalyeeyay kaalmaha hore ay kaga jiraan imtixaanada Soomaaliland halkan waxaa gaar ka ah runtii iskuulkan weynu dhisnay intii aan joogay baanu dhisnay wasaaraddu dhistay waa dumay mar labaad baynu dhisnay laba goor baynu dhisnay bisha soo socota saddex fasal baanu ka dhisi doonaa halkan oo kale yaani kal dambe inaan ardayda ka baxdaa halkan waxaan ballan qaadayaa inaanay tegi doonin Ergaabo waa Barkhad Maxamuud Geedi Soomaa News TV Ergaabo